slaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaha sharafta badan farxad baan idiin rajaynayaa dhiigga ku furma indhaha maxaa keena se laakiin ma laga hortagi karaa xanuunka loo yaqaano luuqada caafimaadka safir anemiya safir anemiya waa dhiigyari aad u baaxad weyn oo qofka ku timaada taas oo ku abuuri karta xaalado caafimaad oo halis badan dhiig yaridaas ama dhiigii qofka oo aada u yaraadaa waxa uu sababaa ama uu keenaa indhaha inuu aakhirka haddii uu safiir noqdoy inuu ku furo dhiig sidoo kale ishae inuu tawafiyo indhuhu ay qalalaan qofka ama indhaha inuu qoyaanku uu ku yaraado taasoo keenta aragka qofku inuu khalkhal galo ama qofku inuu waxba arki waayo haddaba safiir aneemiya sidee baa looga fogaan karaa sidoo kale sidee baa looga taxadari karaa caafimaadka isha muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa dhowr qodob oo ka caawinaya araga ishaadu inuu fiicnaado haddaba si aragga ishu u fiicnaada waxaa wanaagsan in qhudaarta u fiican dhiigga sar u soo qaada ee qofku ama shayada dhiigga sar u soo qaada in marka hore qofku uu qaato maadaama waxaynu ka hadlaynaa uu yahay in xidiidada yaryar ee isha ku dhex jiraa ay qaar aan, goto, ka mid ay dilaacaan haddii dhiigyarida qofka saayid ay noqoto oo xanuunka loo yaqaano safiir anamiya qofku laga helo haddaba si xaaladan anamiyada looga hortago maxaynu isticmaalaynaa waxaynu u baahannahay green fagetabaleka ama qudaarta cagaaran qudaarta cagaaran ee broghooliga uu ka mid yahay ayaa waxay tahay kudaarta ugu sarreysa ee dhiigga qofka saru soo qaadi karta cabitaanka biyaha ayaa iyaguna door muhiima ka qaato ka ciyaara isticmaalka markaa hilibka gaduudan ee arhiga geela iyo lo-da ayaa iyaguna muhim boos muhiima ka ciyaara in dhiigaaga uu saru soo kaco timirta ama midhaha timirta ee barakaysan ayaa iyaguna waxay yihiin kuwa dhiigga saru soo kiciya kudaarta cagaaran iyo hilibkaas oo maadada loo yaqaano aironto ay ku badan tahay fytamiinka laidhaao faytamin e ayaa waxa uu faytamin ega sorceska ugu waaweyn laga hela waxaa ka mida kaaroodka oo meel aadu muhiima isaguna ku jira sidoo kale timirta ayaa iyadana waxay u fiican tahay araggaaga indhaha haddaba si aragga indhaha aynuu ilaalino waa inuu qofku markii hore ka taxadaraa dhiiggiisu inuu yaraado caafimaadka indhaha waxaynu nii qudaar si dhiigu aynu dhiigga uga daxadarno waxaa muhiima qofku inuu qudaarta qaato cagaaran hilbaha noocyadooda kala duwan unu isticmaalo inuu cabirka dhiiggiisa la socdo iyo sidoo kale inuu markaa iska ilaaliyo oo uu ka fogaado waxyaabaha keeni kara in dhiiggiisa uu yaraado ugu dambeyn waxaynu ku soo uruurinaynaa in uu qofku aada iyo aad ula socdo xaaladiisa caafimaad dhiig yaridu markastay kugu kugu dhacdana ogow araga indhahagu isbedelaya intaasaynu ku soo ururaynaa ila sii wadaa gobolshadeena kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu